in lagu xaliyo arrimaha ama caqabadaha soo wajahaya dadka halkan ama kooytada ku ah ruuxi rabo kaleeto inuu ganacsi samaysto kaleeto caqabadaha jira uu la kulmayo iyadoo loo eegayo ama xagga diinta ha noqoto ama xagga ha noqoto xagga dhaqanka ama xagga midabkiisa ha noqoto hase ahaatee taa kasakow annaga dadkeena soomaaliyeed ama xagga afrika ka imanaya markii loo eego kasakow waxaa jiro kale dad iyagana sideena dadkeenoo kale la mid ah oo waxaa jira hispanics oo kaleeto intii aanan aniga soomaaliya u ambabixin oo wasiirka la ii magacaabin qorshahayga markii aan maamul dowladeedka baranayayba wuxuu ahaa inaan halkan ka qayb qaato siyaasadda laakiin dabcan markii waxbarashadii aan dhammaystay anigoo ganacsi ku jira ayaa la ii magacaabay wasiirkii horumarinta haweenka arrimaha qoyska oo puntland aan aaday kadibna markii aan soo noqday ganacsi baan galay marka dabcan tan oo kaleeto waan rajaynayay laakiin maanan isdhahayn si khaasa booso baa loogu aasaasi doonaa ood adigu ahaan anise ahaan aad qabanaysaa laakiin waan rajaynayaa boosas la mida inaan qabto hadduu ilaahay yiraahdo aniga si gaara farxad bay ii tahay anoo maaragtay shaqadeedu ay gobolka oo dhan tahay waxaan mar walba dareemaya culays in haddana aan dadka immigrantska howlaha iyo caqabadaha haysta inay u baahan yihiin qof si gaara hawsha ugu xilsaaran marka runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha miisaan weyn bay u leedahay inay aniise xaaj muumin ku soo biirto hoggaankeeda ay maaragtay qayb libaaxda ka qaadan doonto sidii looga saari lahaa caqabadaha ama waxyaabaha ka hor istaagaya qofka immigrantka ah inuu ka faa'iido kana qayb qaato dhaqaalaha iyo horumarka gobolka uu leeyahay magacaabidda aniise xaaji muumin waa aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa maxaa yeelay gobolkani minnesota waa gobollada ugu qanisan waddanka maraykanka marka magacaabideeda amba meesha loo magacaabay iyadii iyo xamse aad iyo aad ayay maxaan qoraa aan u soo dhoweynaa gobolkani minnesota soomaalida ka shaqaysta amba xeefleyda amba businessleyda waa dumar dumarkaas sidii second level amba stage kani ay joogaan ku ka sarreeya loo geyn lahaa aniise waa qof shaqadaasi maxaan qoraa ka bixi kara dhibaatada dhaqaale horta soo food sartay dadka qaxootiga ama dadka ganacsatada ee waddankan ama iyaga usoo socdaalay oo kaleeto sida immigrantska oo kale ama refugeeska dhibaatada aaday runtii u ballaaran tahay dabcan sidaad maqashayna state-ka dhowr boqol milyana gooni loogu dhigay dhaqaale ahaan in loogu kaalmeynayo iyaga marka muhiimaddana waxay noqonaysaa inaan eegno baahida intee la eg tahay ilan qof kasta baahidiisa lamid ma noqonaysa qofka kaleeto inaan eegno baahida intay tahay maxay tahay maxay ahayd habkii usoo kaban lahaa iyo habkee annaga aanu ugu kaalmayn lahayn si markaa qofkaa usoo ceshto dhaqaalihii ka lumay ama mid u dhowba hadduu ilaah yiraahdo covid-19 markii loo eego saameyn badanay dadkoo dhan ku yeelatay waase loo kala badan yahay dadka immigrantiga iyo refugeegana way kusii daran yihiinba marka insha allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa in aan xal helno